ururka aqoonta ee daryeel ayaa deeq lacageed waxay gaarsiiyeen caruur agooman ah kuwaas oo ku sugan deegaano kala duwan oo ka tirsan gobollada Sool iyo Sanaag. Wariyahayaga Maxamed Shaqale ayaa warkan inoo soo diray. Ururka agoomaha ee daryeel ayaa deeq lacag ah u qaybiyay qoysas agoon ah oo ku nool degmooyin ka tirsan gobolka Sool iyo Sanaag, waxaana deeqdaasi gaarsiiyay xubno ka mid ah ururka daryeel, kaas oo qayb ka ah gurmad qoysaska agoonta. Waxaana qayb ka mid ah agoontan oo ku nool magaalada Laascaanood iyo deegaano u dhow saaka lagu qaybiyay hotel Casuura ee magaalada Laascaanood. Faadumo Cabdinuur Xaashi iyo Mustafa Aadan oo ka socda ururka agoomaha ee daryeel ayaa halkaasi ugu qaybiyay. Waxaan gudoonsiinaynaa wakiilashadii naloo soo wakiishay agoomaha daryeel deeqdii ay ugu talagaleen ururka agoomaha daryeel. Gabadhii ugu horreysay Aamina Xamuud Gudoon Inaadeer. Haddana waa qoyskii labaad ee Farxaan Baxashwaan waa Cibaado Yuusuf Axmed iyo Gudoon. Anoo magacaygu waa Cibaado Yuusuf Axmed, waa caruurtii uu ka Farxaan Baxashwaan waa lay gudoonsiiyay deeqda ay noogu talagaleen ururka daryeel. Bismillah barakallaahi fiikum. Goonta ilmo Aadan Cabdi Cali Shire oo ay joogto hooyadood Faadumo Salaad Jaamac. Bismillah Faadumo Salaad Jaamac, waxaan gudoonsiinaynaa deeqdii ugu soo talagaleen ururka agoomaha daryeel iga gudoon. Bismillah, waan gudoonay deeqdiina lasoo gaarsiiyey. Jasaakallaahu khayr, Ilaahay ha ka abaalmariyo walaalahana soo gaarsiiyey kuwa ka shaqeeyeyba. Waxaan ku xajinaynaa haddana rajadii ay ka tagtay Faadumo Axmed Jaamac. Amran Cabdi Jaamac baa gudoomisa insha Allah. insha allah haddana waxa weeye rajadii ay ka tagtay Faadumo waxa u gudoomaysa gabadhooda curadda ah Amran Axmed Jaamac gudoon. Bismillah, aniga magacayga Amra Cabdi Jaamac ugu weyn qaybta rajada waan ka gudoomaa inoogu talagaleen deeqda daryeel. Maanta ay taariikhdu tahay 4-tii bisha 5-aad, waxaan halkan ugu qaybinay deeq ay u soo direen agoomaha iyo rajooyinka tuulooyinkan iyo magaalooyinkan gobolka Sool iyo Sanaagba. Waxa weeye agoomaha iyo rajooyinka ururka daryeel ayaa u soo diray deeqda noona soo wakiishay inaan ka gaadhsiino. Ilaahay iyagana meeshay ka soo saareen wax khayr qabaha u geliyo, khayr allaha siiyo, ilaahay barakeeyo. Barakallaahu fiikum. Kuwii u daryeela agoomahooda iyo dadkooda tabaalaysan iyo waayeelka jilicsan ilaahay ka dhigo, kuwa ilaahay khayr iyo barako ugu bedelo, iyo maxaan kuu sheegaa waxqabadkoodana ilaahay ka dhigo inuu wanaag ugu bedelo. Dadka aanu siinay sadaqadana ilaahay kuwii ku anfaca ilaahay ka dhigo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ilaahay kuwii ku anfaco ilaahay inuu ka dhigo. Waxaan ballan qaadaynaa haddaanu nahay ururka daryeel inaanan kaga hadhayn halkaa, sii wadi doono garab istaagga agoomaha iyo rajooyinka, deeqdana aan mar walba la garab taagnaan doono hadduu ilaahay yidhaahdo. Sheekh Maxamed Cabdikariin oo munaasabadda qaybinta deeqdan lacagta ah ee loo qaybinayay agoomaha ayaa ka hadlay ajarka ay leedahay caawinta agoonta, wuxuuna ugu baaqay walaalaha muslimiinta ah inay ka qayb qaataan caawintooda. Uu dardaarmay nebigu sallallahu calayhi wasallam, uu dardaarmay wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaanan wabidi lqurba walyataama. Allah subxaanahu watacaala cibaadadiisa ayuu la xidhiiriyey in laga warhayo oo la taakuleeyo agoomaha. Nebiguna sallallahu calayhi wasallam xadiiskiisii waynu garanaynaa uu leeyahay, ana wakaafiru lyatiimi huwa fi ljanna, aniga iyo qofka kafaalo qaata
daryeelah agoonta janada waxaanu noqonaynaa nabi sallallahu alayhi wasallam wadiisa gacmood ayuu tagay wuxuu yiri labadaas si isku yihiin oo kale ayaanu noqonaynaa oo janada ayuu la rafiiqayaa marka walaalayaal dardaarankaas qiimaha badan aynu qaadano oo qof walba isku dayo nabi sallallahu alayhi wasallam inuu janada kula rafiiqo salaam alaykum waad mahadsantihiin ilaahay waa mahad leh waad mahadsantihiin ururka daryeel waad mahadsantihiin deeqdii aadna soo gaadhsay waana soo gaadhay waa qaadanay waana loo qeybiyey taa iyo tuka badan baan idinka rajaynaynaa miisaanka aakhira allah idin saaro xasanaadka baraka allah fiikum na urur hay-adaha deeqda bixiya islaamiga baan ka codsanaynaa waxaa laala wixii agoonta baafuray inaan soo taakuleeyaan oo ku mahadsan yihiin aan lala soo kaa sidoo kalena degaano ka tirsan gobollada sool iyo sanaag ayaa si la mid ah loogu qeybiyey agoonta deeq lacag ah waxaana gaadhsiiyey xubno ka mid ah ururka agoomaha ee daryeel maxamed shaqalle somnews tv laascaanood